hooshan iyada iyadoo ay ka mid tahay shaqooyinka waaweyn oo ay dowladdu hayso ama aan noqoto kooxinta dhaqaalaha ee dagaalka Soomaaliya dibadda dhaqaalaha dowladda ama aan noqoto ciidan dib loo dhiso ama aan noqoto dowlad bixisa adeeg bulsho ama aan noqoto asxaab siyaasadeed iyo dad dalka sidii loogu soo dabaali lahaa doorasho qof iyo qof ama aan noqoto dowladda sidii loola shaqeyn lahaa ama aan noqoto dib u heshiisiin dhab ah sida dalka loogu hirgelin lahaa iyadoo shaqooyinkaas oo dhan ay socdaan haddana aasaaska dowladnimada iyo qaranimada waa dastuur hagi kara qalab kan hadda noo yaala oo dad badan oo soomaaliyeed xog soo geliyeen aana ku soo meel gaarnay wax badanna noo qaray wuxuu u baahan yahay in la waafajiyo horumarka dalkeenna uu gaaray horumarka uu gaari doono iyo mustaqbalka qurxan oo ay yeelan doonto ummadda soomaaliyeed in la waafajiyo waxaan kala shaqayn doonaa waxa aad sheegteen oo aad u baahan tihiin si arrinka lagu hirgalo laakiin hadafka dowladnimadeena maanta waxay ku salaysan tahay in dadka soomaaliyeed madaxdooda iyo iyagoo iskaashaday ay iyagu gaaraan go'aanada ah sida ay dowladdooda u shaqeynayaan halbeegyada hadafyada shaqooyinka ka rafidma cidda qabanaysa qaabka loo qabanayo sida loo maalgeli lahaa intaba waxaa qabta shacabka soomaaliyeed iyo madaxdooda kani waxaan rabnaa inuu ahaado dastuur ka madax bannaan in dad shisheeye ay miis nala fariistaan marka aan qoranayo laakiin inaan ku casuumno ciddii aan rabno aqoon uga baahanno oo aan talaga dhegaysan sidaas daraaddeed sida ay sheegeen wasiirka iyo labada guddoomiyeba waxaa dhab ah inuu noqdo dastuur soomaaliya lagu sameeyey xoolo soomaaliyeed lagu qoray maskax soomaaliyeed laga ansixiyey dad soomaaliyeed ay aqbashay ummadda soomaaliyeed mustaqbalka soomaalidana u noqdo aasaas waxaa kaloo aan qirayaa in hadda cutubyada ka dhiman dastuurka ay yihiin cutubyo u baahan in laga heshiiyo arrimo masiiri oo dalka oo ah ama awoodqaybsi ama arrimo siyaasadeed oo u baahan in lagu turjumo luqad dastuuriga kadib marka lagu soo heshiiyo waxaan u baaqayaa cid walba oo ku jirta dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si ummadda soomaaliyeed aan ugu qabanno shaqadan iyada in kulligeen aan gacan ka geysanno inaan soo dhammaystirno heshiisyada dhiman sida uu dhaqsaha badan si shaqa loo dhigayo inay ugu fududaa dhallinyarada culimada haweenka soomaaliyeed iyo kaabaqabiilada aqoonyahanada iyo dadka soomaaliyeed dhammaantood iyagana waxaan u baaqayaa qof waliba oo awooda dalkiisa inuu gacan ka geysto waxaan leeyahay dalkii maanta waxa uu ku socdaa dariiq sax waa run caqabada waa la marayaa dhibna waa la arkayaa laakiin dal aan dadkiisa ku dhibtoon dhibka ka bixi maayo cid walba marka oo rabta dalkeeda inuu hagaago waxaan leeyahay gacan ka geyso haddaad culimo tahaanay culinimada ugu geyso haddaad gabar soomaaliyeed tahaana idinku abaabulan uga geysta haddaad odayaalkiinna ku caawiya dadka soomaaliyeed inay qabyaaladda ka fogaadaan haddaad aqoonyahaniintiinna ku caawiya haddaad ka shaqaysaan saxaafaddana ku dhisa dalka ha ku dumanina inta caadeysatay ummadda soomaaliyeed inay ka dhex dhaliso khilaafaad ama ka gudbiso fariin aan u qarbin dadka soomaaliyeed iyagana waxaan leenahay ilaahay soo hormariyo inta ka horeysa haddii aadan dalkaada wax ku tari karin ka aamus waxa u xilo dadkiina halkan isugu yimid anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumaddaykan madaxweynahaba waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dastuurka
lagu soo darbaalo dalka asxaab siyaasadeed, la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod. Laba dagaalamo musuqmaasuqa, la kobciyo dhaqaalaha, la iska joojiyo tuuqsiga, loola dhaqmo adduunyada annagoo ilaalinayna sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xataa haddii kalifaysa in la dhibaato. Ugu dambeyntii, dowladdu waa inay adeeg bixisaa si ay dowladdu noqoto. Dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa caruurteeda inay isbitaallo siiso, iskuullo siiso dadkeeda. Annagaana laga rabaa inaan dhab u heshiisiin dhab ah ka shaqeyno oo dadka Soomaaliyeed ay wax wada qaybsiga ku heshiiyaan. Dastuurkaasaana u ah aasaas si ay ummadda Soomaaliyeed u heshiiso. Waxaan dhihi lahaa markaas, Soomaaliyadii la yaqaanay waa laga gudbay. Isbeddel baa ku yimid. Qof walba Soomaaliyeedu adiguna isbeddelkaas la qabto, la qabso.